xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii naadiga akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Cumar Ciise waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay kamid ahaayeen ururada dhalinyarada, isboortiga, ardayda iyo macallimiinta dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka iyo qaar kamid ah naadiyada akhriska iyo qoraalka oo ay kamid ahaayeen naadiyada Halqor, Ismaaciil Mareeye Nugaal oo ka kala socday magaalooyinka Hargeysa, Laascaanood iyo Garowe. Waxa caawa farxad weyn oo ah inaan nagala soo qayb gashaan xafladii aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay asaaska naadiga akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Cumar Ciise. naadiga akhriska iyo qoraalka Awjaamac Cumar Ciise ujeedooyinka loo asaasay waxaa ka mid ah kor u qaadidda heerka akhris iyo qoraal ee deegaanka aan ku noolnahay, dhisidda wacyiga iyo garaadka bulsho, ilaalinta afkeena hooyo iyo dhaqankeena suuban. ujeedada saddexaad ee naadigan loo asaasay waxaa ka mid ah soo bandhigidda hibooyinka ku kaydsan laabaha dhalinyarada kala duwan ee ku nool deegaankaas. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. waxaan ku faraxsanahay caawa inaan joogo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaskii naadiga. caawa waxay iga farxad badan tahay habeenkaan dhashay, waayo waxaan joogno rumoobay riyooyinkayga iyo qayb ka mid ah. caawa waxaan joogaa habeen farxad badan oo aanan malaysan karin, aanan qiyaasi karin dareenkayga farxad aawadeed. alxamdulilah, aad baan faraxsanahay. waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada quruxda badan, wejiyada quruxda badan ee hortayda fadhiya. waqtigoodina noo soo huray say nooga qayb qaadan lahaayeen farxadda aan dareemano caawa nanala qaybsan lahaayeen. waxaan leeyahay waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol. waxaana ilaawi doonin oo mar kale u mahad celinayaa marti sharafta socdaalka dheer noo soo gashay say noola qayb qaadan lahayd farxadda aan caawa dareemano. waa marti ka socota Garowe, Laascaanood, Hargeysa. anigu waxaan ka socdaa bahda hal-abuurka iyo qoraalka ee Halqor oo ka dhisan magaalada Hargeysa. waxaana la aasaasay 2013 aakhirkii dabayaaqadii 2012. waxaan maanta ku bogaadinayaa buuhoodle inay 2018 iyaguna ay ku soo biiraan bahda wax akhriska iyo qoraalka. wax akhriska iyo qoraalku wuxuu keenaa dhiirigelin, wuxuu keenaa inay ummaddu horumarto, wuxuu keenaa inuu qofku ilbaxo isagoo halkiisaa jooga. dhammaantiin waan salaamayaa reer Buuhoodle, salaan idinka timi gobolka Nugaal oo u timi gobolka Cayn. waxaan kaloo salaan idinka wadaa kal iyo laaba naadiga akhriska iyo qoraalka Nugaal, salaan, hambaliyo, bogaadin iyo dhiirigelinba. waxaan uga wadaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Ciise. dadkaas ugu horeeya gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Maxamed Axmed Dalmar Maska iyo dhammaan xubnaha naadiga akhriska iyo qoraalka. waxaan leenahay assalaamu calaykum. dhanka hawdo ayinka u dhalay habeena dhaxo hambaa dhaafiyey hagaaska dodo allaha hodana hanuunka baxshee hemaal waxaan hadhulkaan himanaa. asalaamu calaykum. ikhwaan hor iyo horaan naadigii akhriska iyo qoraalka ee magaalada Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool, waxaan u jeedaa Ismaaciil Mareeye iyo golihii hal-abuurka ee gobolka Sool. dhammaantiin waxaan idinka wadaa salaan. taa waxaan ugu horraysiiyey waa waajib aan iska radayo. ikhwaana waadkay xaajadan kuga ammaanaystay ku ansixi halkii aan ku wadhay aadna ugu fiirsan, macnaha waajib may soo saareen. intaa kadib waxaan uga ambaliyeynayaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Cumar Ciise ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. ummadi waxay ku tanaadaa ama ku horumartaa ama ficil kula tartantaa waa akhris iyo qoraal. waxaan idinka wadaa salaan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Nugaal. hase yeeshee inkastoo ay dhammaysay walaashay aan gudoomiye isku xigeenay Zamzam. naadiga akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Cumar Ciise waxaan leeyahay hambaliyo. waa naadi ilaaliya dhigista iyo dhigista afka Soomaaliga iyagoo ku nool deegaan aysan ka jirin wax sharci ah. akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Cumar Ciise waqtigu uu kooban yahay sida uu xiriiryaha uu sheegay. sida awgeed qodob kaliya oo muhiim ah ayaan ka hadlayaa oo ah maadaama kan la wada leeyahay sida uu gudoomiyaha ururka uu sheegay inaynu wada leenahayno ka dhabayno oo aynu uga faa'iidaysano fursadda tan ayaa muhiim ah. marka waxaan soo jeedin lahaa in ururka loo istaago oo lagu taageero qofba intuu awoodo wax dhaqaale ah uu ku bixin karo.
ugu dambeynna xafladda ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi degan. Cabdirauuf Aadan Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel, Buuhoodle.